habeen wanaagsan ku soo dhowaada wararka g b n caawa qodoobada ugu waaweyna waxaa ka mid a dagaal dhimashadii dhaawac sababay oo ka dhacayo aqbari weyne gobolka shabeellada hoose soomaaliya oo sheegtay in ciidankeeda dir diyaar uu u yahay madaxweynaha somalilan muusa biixi cabdi waxa uu sheegay in ay jiraan dad rabaqalqalgelinta waxa uu ku sheegay doorashooyinka deegaanadooda ka dhixi doona faahfaahin ka soo baxaysa dagaal admis iyo al-shabaab ku dhex maray gobolka shabeellada hoose soomaaliya oo meel marisay heshiis iskaashi oo ay la gaadhay dalka shiinaha guddiga dib weegista dastuurka waxa uu soo bandhigay una soo bandhigay shacabka soomaaliyeed qaabka ay uga qayb qaadan karaan wax kabedda lagu samaynayo cutubyo ka mid a dastuurka dalka iyo dhallinyaro soomaaliyeed oo laga soo badbaadiyey magafe oo dalka lagu soo celiyey baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmatoo bedelna loo helin macaan badanoo birjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ah ee ageth maqaayada casriga ah ee sbageta hous waxa ay caanku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwanayyori وحي كتها اللا مقالة دا مقدوشة غارها نا كيلومتر أفر وحي نساران تهي لا ميارها صوبة ودادا كوواد يبديح داو اللي عطا كلا حرير اسبقية تهوس تلفون الله شاشد داكا غم American International High School يفرع عن نيروبي هادي آدو بدكا غا أغنصر اللي جعلاتي تهل كاد آدي لهاي ديو كانوا American International High School إيه المهاتنو جيسو وأغنطة كمال

fafanakal iiir talefoonada shsada kaga muuqd soo dhowaada saaxib iyaal wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa waxau ka dhacay yaaqberi weyne oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay gelinkii dambe ee maantay deegaanka yaeqbari weyne ee gobolka shabeellada hoose kaasi oo u dhexeeya ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka koonfur galbeed iyo kooxo hubeysan oo deegaanka ka soo jeeda dad goobjoogayaala ayaa inoo sheegay in dagaalka uu ka dhacay magaalada kaasi oo ahaa mid aad u xoogan oo sababay khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay inta la xaqiijiyay waxaa dagaalka ku dhintay hal ruux oo dhinacyada dagaalamay ka tirsan waxaana goobta dagaalka ka dhacay lagu sheegay xirashiino laba iyo labaatankii bishaan ee agoosto aciidamada maamulka koonfur galbeed ayaa duuland waxay ku qaadeen waxa ay ku tilmaameen maleeshiyad beeleed ay ku eedeeyeen in ay isbaaro ay dhigteen magaalada yaqberi weyne iyagooo dhinacyada dhowr jeer oo hore ay isdhaafsadeen hadallo kulul oo ku aadana ee gacankuhaynta magaalada yaqberi weyne wixa wararkaasi kusoo kordhana waa idinla socodsiin doonaa saaxibiyaal iminkane dowladda soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ciidankeedu ay yihiin kuwo diyaar wa ah oo difaacaya dalka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cabdulqaadir maxamed nuur oo khudbad u jeedinayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin sugidda amniga dalka oo dhan iyo ka hortegitaanka dalka waa ka hortegitaanka ee dal kasta oo isku dayaya in uu soo weeraro soomaaliya wasiirka oo kudbad u jeedinayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo tababar uu uga socdo xeerada genaraal gordon ee magaalada muqdisho ayaa sheegay in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada etoobiya ee damaca badda la xiriirtahagaa etoobiya waxay dahesan tahay ama qalbiga ku heysaan amaynan jirin rag iyo dad soomaaliyeed <song> oo dhallin yaraa oo ku i shari kamida oo kaaha u istaagaya amaynjirin ara waaal rabaaanaacidankaobita ka soo baxyee meel walba oo u joogo waa inay aaminsanaan dalkiisa iyo dalkiisa cid walba oo farta kusoo fiiqo inuusa aqbali

marka sidoo kale la sheego waxa ay ku soo aadeysaa maalin kadib markii laba diyaaradood oo ciidamada masaarida leeyihiin amaba dalka masar laga leeyahay ay ka soo degeen magaalada muqdisho kuwaasi oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo hordhacwo ah sahayda amaba ciidamada la keeni doona soomaaliya haatanneh madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi ayaa sheegay inay jiraan dad qalqalgelinaya doorashooyinka somalilan madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi ayaa sheegay in ammaan darrada magaalada ceeri gaboe gobolka sanaag looga dan leeyahay waa sida u hadalka u dhigay e lagu qalqalgelinayo doorashooyinka dhowaan la filayo in lagu qabto degaanada somalilan waxa uu sheegay in ammaan darada maalmahan ka jirtay gobolka sanaag ay ka dambeeyeen dad oo ku tilmaamay in ay doonayaan in la carqaladeeyo doorashooyinka somalilan isaga oo tilmaamay in ay yihiin inay diyaar u yihiin wada jirka somalilan iyo hogaamintooda soo bamba s qaltaagaya ee dagaal uxaysa qabow waanu kaardhadirin waanu ka adkaan doonaa taasay mootadeenu tahay taasaa weligay kusoodhagbaa maantana taasaan leh maanta qulquladaha laga wada ceergaabo waxay nagu hadsanayaan soo maaha doorashadeena in la kala tuuro soo maaha in doorashadee salaad wadan akhlikhariyo oo aynu taladeena ahayd i aynu hoggaaminaya doora kala weyne soo maaha kii la doortaaba soo somaalilaad ma aha soo mid walga raban soalilaad horo u mariyo taasaa la carqaladaynayaa oo maanta loo danleeye inaguna maanta waxaad u wadajeednaa waa doorasho dad badan baa idhahdaan maanta maal doorasho ma aha way tahay haddaynaan inagu dooran oo inaan dhexdeena hoggaaminteena ka oggolaan wada socon kari mayna xaaladda magaalada ceeri gabbo ee gobolka sanaag ayaa maanta deggan kadib markii laba maalmood waa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka jireen xaalada ammaandarro oo sababay dhimashada ilaa iyo toddoba qof dadkaasi ayaa waxay ku dhinteen magaalada iyo deegaanka goof ee koonfurta ka xiga magaalada ceeri gaabo waxaa xalay magaaladaasi ka dhaqangalay si bandow ay ciidamada ammaanka somalilan ay bilaabeen kaasi oo ka bilaabanayay shalay afarta galabnimo ilaa iyo kowda subaxnimo saaka ayuu ku ekaa waxaa jira warar aan weli la xaqiijin oo sheegaya in dhinacyada dagaalamaya ay go-aansadeen in ay heshiis rasmi ah ay ka gaaraan xiisadan oo ay wada hadal u socdo kuwaasi oo ay garwadeen ay ka yihiin waxgaradka gobolka haatan neh waxaan aadaynaa mar kale shabeellada hoose waxaa faahfaahinno ka soo baxayaan dagaal admis iyo al-shabaab ku dhex maray gobolka shabeellada hoose faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ay xubno ka tirsan kooxda al-shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada admis ay kuleeyihiin gudaha magaalada buulomareer ee gobolka shabeellada hoose dagaalka ayaa waxaa la sheegay إنو وها مد ساعة قاتي إياد أو روى قرصاس تلغ مغلية ميلا آدو وفوغ غوبتا دقال كوكا سعودي إذا مدى أدمسا إيا سميي إسكا عابين وحانا إيا وودن بينتي غوبتا كباح سدي باليري حبنيه كاتر سنة كوحدة لشباب إيا ويرر كسو قادي ولي لم أغاق سارها سوكي لغاري إذا مدى أدمسي كوحدة لشباب إياد أو صامين كويا شيء xaalada amni ee magaalada buulamareer ee gobolka shabeellada hoose wararkii ugu dambeeyey innaga soo gaaraya gudaha magaalada ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid deggan islamarkaasina wax walba sidooda caadiga ah ay ku soo laabteen wararka sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada admis halkaasi ay ka bilaabeen roondooyin ku aadan in ay xaqiijiyaan amniga magaalada soomaaliyana waxa ay maanta ay meel marysay heshiis iskaashi oo ay la gashay dalka shiinaha <سؤال> شركة تضوى الله أه يقولها وزير ذا حكومة فدرالية الصومالية أيمن يشين كل شيء يوحي جردنا مقدشة يا وحي كجها لين حالات دا الجود يضل كعي هشيس كوذا صحيح ذا إن دولة فدرالية الصومالية إن أهمية أولي هي شركة وجدومية كسمها الرئيس الوزراء أنا الرئيس الوزراء كوعين كضل سال أحمد شامع يا وحى لجوم يلمر يهشيس كوسا بسنة إسكاشجا نقالها يسودوك أو دحية الصومالية يشينها شركة قلها وزير هذا أيها صدق كلا وحى لقصة بندقية ورب حين كلا دوّن ولا حريرة أمنجة هبك بحين تعرف صدق جار ودستة يصدق كلا لكن قلنا عن شور تاسي تا أو أو دوّن قلوه أو صوص عري كنا صوص عري قرار لقول لكن قلنا هي كلا وزير هذا أيها وحى ورب حين كلا جستين وزير الدفاع يا أمنجة حكومة فدرال كصومالية وحنا ااا كلا هذين دجال كقدر كهالشباب يدفع عدل كام. guddiga dib u eegista dastuurka ayaa waxay soo bandhigeen qaabka shacabku ay uga qayb qaadan doonaan wax kabeddel lagu wado dastuurka dalka cutubyoka mid a guddiga dib u eegista dastuurka ayaa waxay sheegeen in ay bilaabeen latashyada wax kabeddelka dastuurka ah ee cutubyada shan ilaa iyo sagaal kaasi oo ay kala tashanayaan shacabka soomaaliyeed balse ay u eegaan aragtidooda ku aadan iyo sidoo kale qaabka ay uga qayb qaadan karaan guayaa sheegay in arintan kaalin ay ka qaadan doonto aragtida iyo wax kabeddelka lagu sameynayo ee cutubyada ee dastuurka kumeel gaarka ah iyadoo ay sheegeen in tani ay noqon doonto mid daahfurnaan ah ayna qaab danabaysan uga qayb qaadan doonaan muwaadiniinta soomaaliyeed sida uu warbaahintu u sheegay xogayaha <Tippinha> guddiga senator saciid caukea aanu la maagannahay inaanu la tashiyada dastuurka ku aadan ku gaadhno bulshada soomaaliyeed intaan uga qayb qaadan guobjoognimo ay uga qeyb qaataan xab elektroniga la tashiyadan oo hadda ko hor hore loo sameeyey markii aanu ka shaqaynaynay oo ku aragti dhiibanaya linki nool amba by... mareeg nool oo online ah oo uu qofku ku dhiiban karo aragtiyadiisa servey ayaa halkaa ku jira afartii cutubee hore waxaa ka qayb qaatay dad aada u badan oo aan ka yarayn laba boqol oo kun oo qof oo soomaaliyeed oo kala joogta dunida daafaheeda haugu badnaadeen soomaalida joogta somaaliya dhexdeeda waxay annaga nagu dhiirigelisay inay fursadani

iyo meel kastoo ay salyso i oguago dhallinyaro soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo badbaadiyey magafayaal gacanta ku haystay dowladda soomaaliya ayaa waxaa dalka dib ay ugu soo colhisay dtondhallinyaro soomaaliyeed kuwaasi oo ay ku dhibaataysnaa dalal deris la ah waddanka algeria halkaasi oo ay kala soo kulmeen tacadiyo kala duwan oo magafayaal madax furasho ugu haysteen safiirka soomaaliya ee dalka algeria cabdiwahaab maxamed oo ka warbixiyey tallaabada ayaa sheegay in dhallinyaradan kusoo rafaadeen dalalka deriska la ah algeriya sida maali libiya iyo tunisiya isagaoo soo noqoshadooda ee waalidiinta soomaaliyeed inay kaalin ka qaateen uo sheegay سفيرك أيه أنت سوى حكود إن أي ودان دلال دبلو وسوي علينا يو دل يرى ذا <سؤال> قار كرفا سنة دل <سؤال> كالجيريا يسدو كله دل كدرس أو أو ليبيا سجى أو كبر إن دل يرادها ذا كل بعثة سن يشجعنا واحد دل كالجيريا إلى سو سفارة الصومالية dowlada soomaaliya ayaa waxa ay wadaad dadaallo ay dhallinyarada soomaaliyeed ee tahriibay kana tahriibay dalka dib ugu soo celinayso iyadao oo horay sidaani oo kale dhalinyaro soomaaliyeed dalka dib ugu soo celisay oo uu ugu dambeeyey wiil dhakhtar ahaa oo libiya alagu haystay lagana soo daayay warkeenni habeennimad inta ayuu ku dhan yahay waxay naga xasuusineed wararkeenna iyagoo qoraal kala socon kartid bogogeenna kala duwan iyo bartan internetka ku lehnahay ee h b n online tv com intaan wararkan kuwa kanxiga ku kulmi doonno aqal wada xariiriiyo fadhi xiisa loo qabay aroosyadu xusuustaan waxay xoogu yaalaan muqdisho home senter xaajiga arooskaiyo xaflad guurdhigaayow warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural caynu eeg xaakim waa ku siiya ee xasilsay u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan حبي جونا كوسيا ده مقدشو هوم سنتر قبل ده حاجة وقعت مقدشو هوم سنتر واحد ديار كولته هاي لما نوع يدا أقل هذا شيف كا فدي يدا إيا قلب كستور هيك اللوجا بهني هاي قلب كحفيز يدا روجج إيا قلب كقدا ده أودم مايستران إيا قلب كإلكتروني جا سيدا قسالة ده تلاج ده ده تي في يدا إيا وح اللام ده وحنا يكون تلاج دم ده بون ديره كرهانا نواحجة إزجيس أما بوسلي كل حرير نبرد شاشة ده كهذا orshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada rio mani transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir ريال <تسجيل> ماني <تسجيل> ترانسفير هادا كاقادو اي بي اس بانك فافاين ديريا كلا حرير تلفونو دا شاشة دا كوكرون دكتور كدريالكا يقول حنتي كها اي رمضان دنتال كلينيك <تسجيل> hadday ilkahaagu kaa bolooleen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilayn ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh أي كهول جليان أدق يد وبحين يوحى كملا الكبيرستا يد عرس كالقطة لا لي إلي والبا يجلنت الكا أو نوع يكل الدوينة أو عصرية قرحنت الكا رارا إكل فك فوق أما دا دير راضي دوينت دو سوسكا دوينت دو عرسكا بوحنت الكا عدينت الكا دوينت دو يهجاتنت الكا تشبان يدمان أدق يد الكا حرونتا وين وحي كتا الله سوق هوسه اغاقار كاستانكا بساسكا احر اور احر جيسا قيبتا لباد احر جيسانا اورينتال هوتيل دينا عاكم فريد قيبتا برعوه وكا سورجيتكا حرونتا جود اتلاسوم وحي فافاهين هو ديريه كلا حرير تلفونو دا شاشدكا